شركه اصل برينتين برس طابعات عصريه اه waxay ogeysiinaysaa dhamaan dadka afka Soomaaliga ku hadla khaasatan dadka jecel qoraalka iyo akhriska khaasatan waliba dadka jecel inay raad raaca afka Soomaaliga ay daba galaan inay soo saarnay buug ladkiisu yahay afka hooyo waa hodan oo uu noo qoray Maxamed Baashe Xaaji Xasan buugan oo ah buug aad u qiimo badan oo ka saacidaya dhamaan inta rabta inay raad raaca ay ku sameeyso afkeena hooyo maxaan kuray suugaan ahaan iyo maxaan kuray ereya ahaanba in aynu buugana aynu ugu tagnaa inoo arkayno afka hooyo waa hooda oo aynu soo bandhigi doono 7 bisha 4 2017 waa bisha abril 7-deeda goobtu waa Mansoor 7-deeda barka fiidnimo habeenka sabtida soo galayso ee maalinnimada jimcaha